magaalada garowe xarunta gobolka nugal waxaa kulan ku yeeshay golaha wakiilada maamulka puntland kulanka oo looga hadlayay arimaha baarlamaanka iyo sidoo kale dardargelinta howlaha baarlamaanka ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday socdaal oo maalmihii dambe uku tegayey xildhibaan katirsan ahna gudoomiyhii hore ee baarlamaanka maamulkaasi xildhibaanada ayaa cod dheer waxaay u qaadeen mooshin ay kasoo gudbiyeen gudoomiyihii hore ee baarlamaankaasi iminkana ah mudane katirsan baarlamaanka puntland in ay kala noqdeen xasaanadnimada xildhibaannimo uu ku lahaa golaha wakiilada ee maamulka puntland xildhibamoshinkagudbiy ayaa waxaay gaarayaan in afartan mudane oo ka tirsan wakiilada maamulkaasi waxaana ansixiyay gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi xildhibaanada mooshinka ka keenay xildhibaan cabdikariin dhoobodaareed ayaa waxa ay sheegeen inay ku eedeeyeen inuu ku xadgudbay dastuurka kumeelgaarka ah ee u yaala maamulka puntland gudoomiyihi horeee baarlamaankaasi iminkana ah xildhibaan katirsan golaha wakiilada puntland ayaa waxaa laga laalay xasanadnimada uu ku lahaa xildhibaanadaasi maxamed tn ceelaw wararka telefisnkasta